السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء مسلمة هاي ولا الكيجا مسلم كأهو ما أنتوا حيدين وذا تردارن آد وقالئة وأني أديك بقى نأنفعايو مركا ولا ليال تردارن كيف أصعدا ضدك إسلام كأه الدنيا إدل كنول سومالدا وأفكيجا أو كلا كحليسة ولا هل الكيجا واحد كدول واحد كفهمتان كقاضو وواحد في عنه maxay waxas wax kale ma aha walaalayaal ogaada naftan nolol dhibtay inay amaano tahay adduunyada nala keenay inay imtixaan tahay adduunyadan daarti runta ma aha waa daarti imtixaanka daarti runta waxa way aakhira qofka mu'minka ah maanta qiyaama jannada ayaa u raaxa qofka mu'minka adduunka kuma raaxaysanayo waxa waaye inuu ku sabro wixii la siiyo oo aduu qaninimo helo oo taajirnimo helo oo alxamdulillah dhaho oo dadka ku saacideeyo waa imtixaan lacagtaani lacag laguma duceysto waa la iska hawaaraa mooye maxaa yeelay maanta qiyaama ilaahi uu kula xisaabtan shilin baa shilin qofka wax la siiyo ilaahi qaninimo siiyo wuxuu isdhihi ilaahi u ikraam yeelay oo qaniniman camal taajirnimo sheegan أنا هذا اللي يدقي أنا تاجر عن نقضي أنا تاجر ضدك مساكين أيو كفان تامي قفك فقير كأه أصلا ليه أنا وعليه المعمل وحلي سي ماله لعك ما هيستي هيستو مالها ساس معها إيه بالآدم والله وقال لي مبذين إلهي ده إن الإنسان لظلوم كفار maxaa yeelay hadaan wax siino wax bay sheegayaan hadaan wax siinina way cabanayaan makhluuq ay u tagayaan asagoo kale oo asaga makhluuq inta qaaliq wax weydiisan lahaayeen ay makhluuq sidiis oo kale ay wax weydiisanayaan sideen anagana wax u siinaaway marka walaalayaal adduunyadan aan joogno korkeeda aan saarano waa imtixaan ogaada laba malag ayaa garbaha naga saaran oo la yiri la dhaho raqiib iyo catiid xumaan iyo samaan qorayaan waa malaa'ik sharaf badan been sheegayni ilaahi agtiisana sharaf ku leeyihiin maanta qiyaamana waxay qoreen waa lagu hoos dhigi waad akhrisan markaas aad dhihi ma hada alkitaab la yuqadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha marka walaalayaal maalin waxaa jirtaa walaalkaada ka carreys hooyadaada ku dhashay ka carreys wiil adi aad dhashay mise gabar aad dhashay ka carreys islaantaada ka carreys aabahaada ka carreys nafsi aad leedahay naftan waxay ogaani waxay horumarsatay iyo waxay dambaysatay marka walaalayaal intii aan adduunka joogno waa imtixaan yare toobad way furan tahay walaalayaal haddii dambi aad samayso aad is og tahay ilaahi u laabo ilaahi bari ilaahi wuxuu leeyahay بريا أيدين كأجيبه إلهي وغفور رحيم إسلام مركز وجودا بدافع محيالي الساق ليه بري أن كأجيب أدون كيجيو لكن دم بهذا سميسو أدي استرتقصي سعته يبكي هذا إلهي هاي مركز ولا ليال أنت أجيد الشهادة كو إيمان قفك حن أو مركز تواح سمين جري أو تكن جري أو سحن رقم جري مركز نفط أماته وأوغان markuu nafta laga qaado qabriga loo sii wado wuxuu dhihi qaal rabbi adduunka igu celi si aan wax u soo sameesto amal fiican oo kale falama jaa ahaduhum al-maut qaala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu ilaahu iceli si aan amal yar soo sameesto laakiin kala saas ma ahee innaha kalimatun huwa qaa'iluha waa wax asaga iska dhahayo maskaxdiisa uu ka maagay waaye maxaa yeelay ajishiisa dhamaatay ومن ورائهم برزق إلى يوم يبعثون qabriga markii la geliyana waxa ka horeysa nolol la yiraahdo barzaqtaasna waa cadaabul qabri iyo dhibka qabriga ku dhex qabsanayo qofkaasi ilaa yawm yub'athun maalinta qiyaama ilaa laga soo bixinayo maalintaasna hashi maalintii waxay la egtahay konton kun oo sanadood qoraxda intuu keenaa markaas dhididkii qof
ugu laqi qof dhexdu istaagi waa si loo gala dambi badan yahay wixii ka horeeya ma garanaysid haddana xisaabta bilaabani adii ilaahay wada hadlaysiin qof idin turjubayna ma laho maxaad ku hadlay marka waxa lagu weydiin dhalinyaronimadaadii lacagtii maxaa ku soo sameeyay lacagtii lagu siiyay dhalinyaronimadaada maxay sameyn jirtay marka walaalayaal aan is xisaabino inta aanan la xisaabinin aan tukano inta aanan lagu tukanin marka walaalayaal dardaarankani waa dardaaran adduun iyo aakhiraba adduun gacanta bidix ku qabso aakhirana gacantaada midig ku qabso maxaa yeelay ayada daarta runta ah oo lagu liibaano ah adduunyadan hadaa dhahdo waan daba ordi gaaraysid adoo daba ordi aan nafta laga qaadi qabrigana lacagta aa shaqaysata mise magaca raadinaysay kulama galaayeen meeshaas maanta qiyaamana jidka siraad waxaad ka shaqaysato dad xilaac ay ku marayaan dad waxay ku marayaan orod dad sidii faras ay ku marayaan dad gurguurishay ku marayaan dad socod ay ku marayaan dadna ayagoo siqayaan dadna alool ayagoo siqayaan waa si loo gala dambi badan yahay ilaahay ha naga dhigo dadka xilaaca ku mara insha Allah walaalayaal waxaan doonayaa inaan toobad keeno ilaahay wuu na sugayaa aan wada kacno aan wasiisano aan laba rakac tukano ilaahay aan barino aan toobad keeno insha Allah ta'ala marka walaalayaal dambi hadaad sameyso kadib kii samaan dadkana si wanaagsan oo la dhaqan dadkana xaq u sheeg ku digeedna Allah ha na hidiyo bye